abaar baahsan baa ka jirta Soomaaliland. Ilaahay ha naga soo jibiyo madarkiisana hayno shubo. Gobolka Saaxil uu ka xaalad duwan yahay gobolada kale oo gobol xeeb ah. Runtii guddida heer qaran waxaan halkan uga soo jeedinayaa inay gobolka Saaxil si dhow insha Allah guddidiisa heer gobol ay ula shaqeeyaan wixii ay tabayaan u gaadhsiiyaan haddii la yiraahdo. Guddida heer gobol runtii intii tamartooda had way dadaalayaan si fiicanna wax way wadaan ilaa hadda. Waa guddi heer gobol iyo guddi heer degmo berbera ama Saaxil waxay ka kooban tahay laba degmo doorasho. Runtii guddiyo gaara baa ka jiray labada degmo doorasho. Guddi heer gobolna way jirtaa. Runtii intii aan gobolka soo joognay si fiican oo wanaagsan bay hawsha u wadaan dadka intii tamartooda haydna way gaarsiiyeen. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan ganacsatada reer Saaxil oo aan leeyahay guddiyada si dhow la shaqeeya jaaliyadda reer Mareykan madaxweynaha qaranka maadaama uu maanta xaggiina ku sugan yahay si mugle iyo miisaan loo soo dhaweeya ha muuqato dareenka iyo shucuub iyo shucuurta wadaniyadda reer Soomaaliland. Caalamka waxaynu ka doonaynaa ictiraaf, caalamka waxaynu u bandhigaynaa inaynu nahay dal buuxiyey shuruudihii qaran lahaa. Waxaan u baahanahay inaynan maanta qadiyadda Soomaaliland inaynan ku kala qaybsamin. Waxaan arkay beryihii dhoweyd xoogaa dad lahaa waan mudaharaadanaa, laakiin waxaan arkay iyaga oo tanaasulay oo yidhi waxaan ku soo dhaweynaa qalbi furan iyo qacmo furan madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantiin sida milgaha iyo miisaan kale qarankan iyo ummaddiisa aad meel kastoo joogtaanba ugu heelantihiin. Dhammaan jaaliyadaha Soomaaliland maanta ha muujiyaan dareenkooda ah inaynu diyaar u nahay inaynu ka mid noqono caalamka kale maadaama aynu buuxinay shuruudihii qaran lahaa. Soomaaliland ha guuleysato biidmillaahi kariim. Insha Allah mustaqbalka dhowna waxay ka mid noqon doontaa wadamada caalamka baasaboorkeeda oo iminka diblomatic baasaboorkii wufuuddan qaar ka mid ah sita oo ku tagay Mareykanka. Waxaan rajaynayaa inaynu dhammaanteen baasaboorkeena caadiga ku tegi doono muddo dhow meel kastoo caalamka ka midaba. Waanan runtii ka xumahay shirkadda annagana lagu suntayo. Waxaan qabaa inay dad muwaadiniin reer Soomaaliland inay leeyihiin qof kastoo muwaadin inay xaq u leeyihiin inuu tartamo. Runtii TV-ga Horyaal TV baan arkay oo magacyadayada iyo sawiradayda baahinaya. Asagana waxaan ku leeyahay wadanku sharci iyo shuruuc buu leeyahay, qawaaniin lagu kala dambeeyo leeyahay. Waxaan rajaynayaa iyadana meel bay leedahay meesheeda insha Allah inaan isaga reebi doono, laakiin arrinka wax ka jira ma jiraan. Shirkaddaana runtii waa shirkadda kulli aan anugu inkastoo aan aqoon.